Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo daafaheeda. Isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale iyo video cusub. Maanta maxaan idiin wadaa casho fudud oo maasha Allah aad u macaan. Waa malawax iyo malaay aan qudaar ku sameynayo. Sidaa ugu sameyn doonaa iyo ashyaada ay ka kooban tahay waan idinla wadaagayaa axbaabi. YouTube channelka daawanayso waa Nolina Ladyboss. Aniga waa Sister Muna. Sida hore iga barateenba cunto yar oo fudud oo aad u macaan in aan idiin soo sameeyo aan idinla wadaago axbaabi. Haddii aad hore noola joogteen ha ilaawin inaad like saartaan, share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tihiin soo dhawaaw, subscribe gududka taabo, like saar oo share garey lana wadaag asxaabtaada si ay u helaan fiidiyoyada walba ee halkan soo gelino. Axbaabi waa bilaabaya insha Allah. Adinkan ila socdo bismillaahirrahmaanirrahiim. Hadda meeshan waxaan ku haystaa saxankii waxaan ku shubay wax yar oo cusbe ah. Sidoo kale bakeeri waxaan ku darayaa oo saliid caday ah maasha Allah. Haddii aad jeceshahay batarka waa ku dari kartaa. No matter marka walba wixii aad markaas haysato ayaad ku dareysaa. Hadda waa kana burka ayaan ku shubay maasha Allah. So waxaan ka bilaabaya malawaxa u jeedinba. Malawaxan diyaarinayaa. Bakeeriga labaad aan ku shubay. Qiyaasta wixii ku xiran tahay mar walba cuntada aad sameynayso inta ay leeg tahay. So hadda waa u jeedin bakeeriga saddexaad aan ku shubaya insha Allah. Waa u jeedin Soomaha. Waan ku shubay. Okay. Haddii aad jeceshahay sokor waa ku darsan kartaa malawaxa. Haddii dad sokorta necab ay joogaan waad ka deynaysaa. Biyaha waa u qiyaasaya. So waxaan rabaa in aan ku shiido. Fahanteen marka si fiican kugu soo shiidmato hana adkaynin sababtoo haddii aad adkayso hadhow ma wanaagsana. Laba bakeeri aan ku shubay aniga biyaha qalaadada u diraya markii aan soo shiiday ayaan tusi doonaa. Axbaabi waa kana hadda waan soo shiiday oo u jeedin aad u jilcaya maasha Allah. Malawax markii aad sameynaysid waxa loo baahan yahay sidaan oo kale inuu u jilcsanaado oo marnaba ka adkaanin. Ma fahanteen maasha Allah axbaabi u jeedin indhow wada leeyahay yacni khamiir uma baahna. malawax waaye. So hadda waa kana birti waa karkartay. Saliida mariyay waa kan sidaana u marina maasha Allah. U jeedin Soomaa. Okay. Korka waxaan uga shubayaa saliid. Wax yar saliidan ku wareejinayaa. Okay. Hadda waa gadinina insha Allah. waa gadinaya. So waa kana markii aan saliida mariyaba horaan ka gadinaya. So labada dhinacba way ka bislaanay waa taa u jeedinba. Mid kale aydan tusaya. So sambal ayaan ka tusaya ma adko waa sida canjeelada camal laakiin iyada waa malawax saliida u badinaysa ma fahantay maasha Allah. Haddana mar kale waxaan korka ka mariyay saliidii. Okay. maasha Allah waa easy aad u fududahay laakiin qofka aan aqoonin way ku adag tahay ma fahantay maasha Allah. Kaasa haddana waa kadiyay oo u jeedin Soomaha maasha Allah. Xabadii saddexaad waaye. waa ku shubay waan marinayaa. Okay. tartiib haddii aad xoog u wareejiso yacni way ka kala go'ay si aysan kaaga kala go'in tartiib u wareejinaya maasha Allah. waa kana waa sababta dadka badanaa ay u dhahayaan ma dubi karno malawax maxaa yeelay xoog ay u wareejinayaan sida canjeelada. So asana ma adka saliidun way u badan tahay haddii aad xoog wareejiso wuu ka kala go'ay way ka soo yaraahay way ka daba halaabe. So ma wanaagsana tartiib waa kana hadda sidaan u gadiyo u jeedin Soomaha maasha Allah. malawax guduudan qurux badan ay noqonaysaa oo aad iyo aad u caraf iyo macaan badan waa kana maasha Allah. Okay. qofkii sameey yaqaan maasha Allah wuu sameey yaqaan Soomaha laakiin qofkii aan sameey aqoon waxaan leeyahay ka faa'iideyso wacan. Axbaabi waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan commentigan sida hore ugu sheegay waa aad wixii ra'yi ama fikra aad noogu dhaaftaan. haddii aad ka heshay ha ilaawin inaad like saarto, share gareyso oo la wadaagto asxaabtaada. haddii ay jiraan asxaabtaada qof aad is leedahay yacni qofkaas malawax dubidiisa ma ku wanaagsana u share garee si uu u helo oo u barto ugana faa'iideysto halkan maasha Allah. waa kana axbaabi u jeedin Soomaha saliid yar korka ka marine waa gadinaysaa maasha Allah. sidaan u gadinaysaa tartiib. Okay. hadda intaas aan nooga filan malawaxa waxaan maleynayaa intaas
inay idinku filan tahay. Waxaan diyaarinayaa qudaarta iyo hilibka. waa kana malaygii maasha allah kiiliyo rubac waaye maasha allah ujeeda soomaha malay waaye oo jiir ah oo ceeriin ah maasha allah. waa kana sidaan waaye. malaygaanan ka sameyn doonaa insha allah. malayga isaga biyo dhalaay, marka hore dabka isaga saareynaa. waa ujeedin soomaha dabkii ku shubay. waxaan ku darayaa qudaarta sababtoo ah malayga isaga sida hilibka xoolaha kale ma doonayo in aad wax badan karido, sababtoo ah qudaarta waa la bislaanaya. hadda waa kana waxaan ku daray xawaash, waxaan ku darayaa maraq jubbe oo isku soo karkarayaan. basbaas aan ku daray guduud iyo cagaar ah, sidoo kale shiid yaanyo tomato aan ku daray. axbaabi waa ujeeda soomaha baamiyaan ku daray maasha allah. waa isku qasqasayaa tartiib aan isku qasqasaa maasha allah. okay axbaabi haddii aad basbaaska waxaad jeceshahay ku darsan kartaa, yacni haddii aad jeceshaan ka wadaa amxaariga waa ku darsan kartaa. basbaaska haddaan jeclaan booskiisa filfila ku bedeli kartaa, ma fahantay maasha allah. waa kana hadda wuu noo wada karsamayaa. wax yaroo cusbaahan ku daray, yaanyo aan soo shiiday oon shaqay waa miiray yaanyada maasha allah. waa kana hadda cabaar markii uu karsamay waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon. okay maasha allah. carafta kaal iska arag meeshaana laga joogi layahay maasha allah. waxaan ku darayaa liin dhanaana ku miirayaa. liinta cuntada waxay siisaa dhadhan maasha allah aad iyo aad u macaan badan. marka liinaan ku miirayaa oo ujeedin soomaha. cuntada mar walba ha ka iloobi in aad liin ku darto ku sameyso. liinta aad ay u macaan badan tahay cuntada markii lagu daro. filfila ku daray, filfil aan soo tumay maasha allah. cuntada mar walba waxaa fiican in bahaaraadka aad u badiso. waa kana hadda waxaan ku darayaa basal iyo barbarooni. okay yacni basashii barbarooniga markii uu soo karsamay maasha allah oo isaga dhan macaan isku noqday ayaan ku daray. waa ku daboolaya maasha allah. way bislaatay, waa ka daminayaa. sidaana usoo diyaariyey maasha allah. waa kana malowxiyo qurux badan kaal iska arag maasha allah. waa ujeedin soomaha siduu u ekaaday. waa kana maasha allah aad iyo aad u qurux badan yahay. dhadhankiisa inaba caadi maaha, caraftiisa yaa haddii aad tijaabiso waa ka hele waa hubaal. okay waa kana maraqii maasha allah. carafta kaala iska arag, dhadhankiisa kasii daran. aad iyo aadaad uga helaysaa axbaabi. haddii aad hore noola joogtahay ilaa inaad laag saarto, sheer garayso, la wadaagto asxaabtaada. haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, sabskaraabta gaduudka ah taabo, laag saar, gambaleelka furo si aad u hesho video waliba aan halkan soo gelino. una noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela fiidiyoyada aan halkan soo gelino. wixii ra'yi ama fikira commentiga ayaad iigu dhaafi kartaan. run ahaantii commentiyadiina waan aqriyaa, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro. run ahaantii waa waxa aan wax ku ahay waa idinka. meesha aan maanta joogo idinka ay gaarsiiseen, meel ka sarreysana insha allah idinka ay gaarsii doontaan axbaabi. waa ujeedin hadda maasha allah sidaan usoo diyaariyey. cuntada mar walba decoration nooc kala waa inaa u sameysaa oo nooc cusub eh. hadba nooc cusub aad u diyaarsaa. decorationka cuntadaada quruxoo siinaya, ma fahantay. marka ha ilaabinina gabdhow inaa cuntada decorationka u sameysataan, qurxidaan oo aad iyo aad soo jiidasho yeelanaysaa markaas, ma fahanteen maasha allah. axbaabi ha ilaabinina marka inaad nala socotaan ilaa ayaa dhamaadka fiidiyowga. mar waliba waa walaashiina oo idin dhehayso soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. haddii aad ka hesha ha iloobin inaad laag saarto. okay axbaabi aan isla socona ilaa iyo dhamaadka fiidiyowgan maasha allah. axbaabi waa walaashiina muna oo idin dhehayso isku soo noqod wanaagsan. waxaan rajeynayaa fiidiyowgan waxay inaan ku kulano anoo caafimaad qabo iyo idinkoo caafimaad qabtaan insha allah. in aan kusoo noqonaan rajeynaya, isugu soo laabano. waxaan inkaga tagayaa amaano allah. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
isku soo noqod wanaagsan. Mac salaam axbaabi.